وفد بلارين ايهو قامين سو حل ديبان بار سعيد او كميدا مسوليين تا حسبيقا ودانيا يا سفر كسو قالا بحي قار كميدا ديگا ندا باريقا قبل كا سناقا سفر كانو وچيداد يسو سالكا كوها يسيدر درقلين تا كامبين كا حسبيقا ودانيا ايدگا ندا سي اي بوغدين ايا وحا وغورين با اي وفدقا كرمير كودان كا بلابين ديگان كا يوبيا عارمال الشين براليد يا ديگان كا داما لاحقا ريكوا سو دامان توت كاتير سان كونفورتا يا باريقا قبل كا سناقا وحنا حل ديبان بار سعيد يا وفدقا سعدالكا كوهلين يا soo dhawayn ballaaran kala kulmeen taageerayaasha xisbiga wadani ee dhamaan ba deegaanadaasi kala duwan ay marayeen iyagoo deegaan kasto ay cagta soo dhigeen waftigaasi khudbada kala duwan halkaas uga jeediyay taageerayaasha xisbiga wadani kulmiye waxaad haydeen 8 sanadood uu ahaa mucaarad iyo 8 sanadood uu muhaafid ahaa aniga horta intaasan idin soo mari waayay mar walba kulmiyeenimada san idin soo mari waayay een maanta laakiin waan soo maro waxaan isiri nimankii waayay arkay iyo gabdhihii imika maanta waxaanu idin wadnaa xisbiga la yiraahdo wadani ilaahay horta waxaan ka baryaynaa inuu ahaado aanu wadadii hore marin ee kulmiye kulmiye xaqiiqdi wax badan oo dhib ah uu dalka u geystay haddana waliba waa ka sii xun yahay sidii ma ahaayo mid ka daran buu u geysanaya kulmiyada cusub oo maanta hadaynu doorano ay sitaan lacagtii ay dadka ka qadiyeen oo u diideen inay waxbarashada iyo biyaha iyo caafimaadka wax kaga qabtaan bay imika la roorayaan oo doonayaan laaluushu bixiyaan lacagtu waa cunis cuna lacagta ka qaada laakiin codku waa xaggee isu soo baxan iyo soo dhoweyntan diiran aad nagu soo dhoweyseen runtii waana mid aan idinka filaynay degma ahaan ama shimbiraale adaatiin waana idinku mahadnaqaynaa si aad noo soo dhoweyseen si lambida ayaanu codkana idinka sugaynaa waxaan filaynaa waad aragtaan maanta dadkii dab uu warhayn kara oo aad u ergoon kartaan oo mandaqadeena ka soo jeeda oo xisbiga iyo idinka waxa la awrka iyo ninka hoggaanka u dhexeeya kuwii idin dhexeylaa waa aragtaan waxaan wadaa dad inaan ola doon inaanay dad xun ahayn dadkaan idin soo xulay shacabka ku dhaqan deegaanada bariga gobolka sanaaga ayaa dhankooda waftiga u xaqiijiyey inay codkooda ugu hiilin doonaan isla markaasina siin doonaan musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka wadani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciiro magaalada daarasalaam waxaa la idinka doonaya maalinta codka intii la isdiiwaan gelisay inaad siisaan wadani shacabka ku dhaqan deegaanada bariga gobolka sanaag ayaa dhankooda wafdida u xaqiijiyey inay codkooda u hibay doonaan xusbiga mucaaradka ee wadani annaga waxa noo dan tahay waxa weeye waxqabad weeye maanta idinna waxbaa rabtaan annaguna waxbaanu rabnaa iyo codka codka dadku dee war indhaa dhaama cabdiraxmaan axmed lisar star tv wararka gobolka sanaag